السلام الله عليكم daawadayaal kusoo dhawaada YouTube channelkayga waxaan idin wadaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan waa dhakhtarkii jacaylka oo idin leh fadlan subscribe saar YouTube channelkayga haddii aad ku cusub tahay sidoo kale muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada oo sii share garay sheekadan aan idin wado waxay ku saabsan tahay masayrka waxaa jirta hadda kahor nin iyo naag ayaa wax isqabeen muddo 20 sano ah wax caruur ah ma aysan isu dhalin 20 sano markay isqabeen wax caruur aysan isu dhalin gabadhii ayaa soo jeedisay fikrad waxayna ninkii ku tiri walaalkayo waxaan ka codsanayaa inaad xaas labaad guursato si aad isu tijaabiso laga yaabe in ilaahay awlaad ku siiyo ninkii wuu ka diiday muddo kadib haddana adiga bilooyin kadib way ku soo celisay waxay ku tiri waxaan ka rabaa inaad guursato xitaa haddii aad ka baqayso in yacni maaragtay qarashku kugu yaraado aniga kula qabanqaabinaya aniga qarashka kula bixinaya wax walbana insha Allah wanaag ayay kugu dhamaan doonaan laakiin waxaan ka codsanayaa inaad xaas labaad raadiso markii labaad haddana wuu ka diiday mar saddexaad ayay haddana bilooyin ka bacdi ku soo laabatay waxay ku tiri waxaan ka codsanayaa markii saddexaad inaad xaas labaad guursato xaas saddexaad yani inaad xaas labaad guursato markii saddexaad ayay u sheegaysaa sidaa maadaama aan 20 sano isqabno wax caruurna aan isu dhalin waxaan kaa doonayaa inaad istijaabiso adiga marka hore xaas labaadna aad sidaa ku guursato waxaa laga yaabaa in ilaahay awlaad ku siiyo ninkii markii saddexaad uu ka ogolaaday waayahay ayuu ku dhahay laakiin ha iska masayrin maya ku dhahday ma masayri doono miyara min weyn wanaagsan ayaan noqon doonaa adiguna miyara wanaagsan ii keen ninkii wuu ogaa gabadhan inay masayr badan tahay wuxuu sameeyay magaalada meel ka baxsan ayuu tagay maalmo ayuu ku maqnaa wuxuu soo iibiyey boombile oo naag ka samaysan oo gabar qaab eg ayuu soo iibiyey kadibna wuxuu keenay guri u dhow ayuu gabadhi oo u dhisay oo yacni markii hore ugu talagalay inuu ku guursado ayuu boombile keenay boombilihii mara ayuu ku duuduubay guriga ayuu dhex dhigay gabadhi weyneed ayuu u yimid wuxuuna ku yiri gabadhi aad soo guursay tiri waan soo guursaday laakiin hal mid ayaan ka codsanayaa gabadhaas ha u tagin hana la hadlin ilaa aan ka soo laabanayo meeshan ayaan gaarayaa gabadha ha iskula hadlin waaya ay ku tiri wuu baxay subaxda ayuu ka tagay galabta ayuu soo laabtay galabtii markuu soo laabtay wuxuu u imaaday gabadhii uu qabay oo oynaysa dhulka isku garaacday galgalanaysa rafasho maxaa kugu dhac walaale gabadhaad soo guursatay maanta dhan ay caynaysay way fakfakanaysay anigana lama hadlin way dili gaadhay waa kanaha garaafooyin baan inta tustir garaafooyinkan ay gaarsiisay waa gabadhii yacni waa boombilihii ugu ayada yacni waxay iska dhadhacsay jahmana subaxnimo wayba maseertaba marka wuxuu sameeyey wuxuu dhahay gabadha ma aha anaa hadda garaacay u dhahay adoo u jeedid furiin iyo dilitaan baa isugu daraya hayay dhahday way isu eesiis boombiliyuu soo qaaday gurigeedii uu keenay uu jijibiyno buduu ku garaacay bas gabadhii way yaabtay naxtin afkay qabsatay afkala hees baa ka soo haray way xishootay way isku yaxyaxday ninkeedii bay isku duubtay abow iga raali noqo masayr dumar baa iga tambadiyey raali ahaaw dib dambe uma laaban doono hadda markii hore fududaaday haddana mar labaad baan ceeboobay oo ku baryayaa dib dambe arrintan uma samayn doono hay ceebeynin dadka ii sheegin ninkii wuxuu ku dhahay markii horeba waan ogaa inaad masayr badan tahay saas darteed ayaan arrintan u sameeyey haddana adiga ayaan ku qabin doonaa waan isku waqti dhammaysan doonaa sidaas ayaan ku wada joogi doonaa marka dumarka heerkaas ayay masayrka ka gaareen marka ragu ha loo dulqaato ninkaas xigmad buu sameeyey wuu tijaabiyey marka idinkana intaadan guursanina ka hor iska tijaabiya haddii ay idin ogolaadaan oo ay xaas labaad waad guursan kartaa idin dhahaan micnaheedu maahan in laydin wada fasaxay dumarku iyagoo ku fasaxay ay haddana kaa daba imaan doonaan xoolo dumar ma dhintaan marka madaxooduna waxa waaye dheel yacni maaragtahay nin in lagula qaybsado aad bay u adag tahay marka sheekadan xigmadaasaa ku jirta dumarka halala tashto mar walbo xigmadaasna ha loo isticmaalo oo yaan yacni maaragtahay lagu fogaanin fadlan daawadayaal waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad share gareysaan sidoo kale inaad like gareysaan sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartaan YouTube channelkayga fadlan haddii aad ka daawanayso page-kayga waxaan ka codsanayaa inaad soo follow gareyso oo halkaas igula saaxiibto